ودن ماشى أو كبر برو أما كان اسمه وهل كان ما تفرن ودن شرف ماشى أو شرف كي يشى كشرف نوع وهل كان ماشى فرن ما تفرن أوه هذا يمشى إن شرفون تهاي وديسون تهاي ودن كاس وديسي هذا إن شرفونينا ودن كاس ما شرفنا ودن هامبون أو قف قف أهامبون أو شرفين marka e meeshaan ka dunnana halkan waya edib u soo celinta qaranka soomaaliyeed qeybta ugu weyn waxaa iskaleh oo la rabaa inay ka qaataan xooggeena dalka soomaaliya duruufahaas aad adag oo hay-ad waliba ku shaqaynaysa ad la qabtaan oo aadka u adag laakiin marxalad baynu maraynaa marxaladaas aan marayno maalin maalin baan ka soo ficnaanaynaa waxa waaye shalay maantaan ka fiicannahay waa la hubaa berrina waan ka sii ficnaanayna meel aysan ka jirin hay-adaha dowladda markaad fiiriso duruufo aada u adadag ma jiro ma jirto laakiin innaga focuska ugu weyn meeshaan saarayno oon xoogga saarayno oon wax walba isugu geynayno waa difaaca dalka iyo xoogga dalka soomaaliyeed oo ah difaacayaashii koobaad ee dalka waxaa la yidhaahdaa salaad waliba say kuu qabato ayaa loo tukadaa innagu waxaynu aangoosanay markaan nimid dalka inaan waxba la samayn karin horumar haba yaraata inaan la samayn karin haddii aan al-shabaab aan dalka laga xorayn oo dalkan nimankaas laga saarin markaas kelia ahaato ayay imaanaysaa waxaan doonayna dalkan inuu saaan dooniyn inu dhaqaaqo sharaftii inuu yeesho ciidanku inuu dhismo dhaqaalihi inuu dhismo dalkan inuu xor noqdaa ka horeyso horta dal la haysto iyo dad boqol-boqol loo dilaayo maalin walba la qarxinayo la baabi-inayo waxbaan dhisayaa iyo dhaqaalaan korinayaa iyo waxbarashaan koru qaadayaa iyo caafimaad baan samaynayaa suurtagalka ma aha marka waxaan nidi rioraty nomber one iyo ilaa tira weligaa ku gaarsiiyay ilaa barayoo tilanba milion waxaynoo ah inaan amniga wax ka qabano waxaan ka fekernay markaa inaan see la yeelaa in horta bal ayaga waxay yihiin la sheego culimadii loo yeedo inaan dhahno see loola dagaalami karaa sa aad hadda sheegteen fikrka aan kala dagaalano dhaqaalaha aan kala dagaalano militarylin aan ula dagaalano marka wax fiicana laga qabtay dadkeenni baan abaabulnay oo aada og tihiin meeshay dagaalka ka joogeen arintaa marka runtii dagaal baan ka gallay wacyigelin aada u xoog badan baa la sameeyey dadka soomaaliyeed baan la hadalnay qaybahooda kala duwan aan la kulannay culimadoodii baan la kulanay fatway soo saareen civil society baan la xiriirnay qayb kastoo yihiin aan la kulannay

dad shacaba siday ciidamada ula hawl galeen marka taasaa keentay inay ciidamadiina intay dhiiradaan oy maxaanku dhahaa ay ay dagaal galaan o shacabkooda ayagu isku milmaan inay si wada jir ah inay nimankii isooga xoreeyaan isooga celiyaan oo ayay ka saaraan dhulkii hadda la tirinaayay ee faraha badnaa iyo magaalooyinkai hadda la tirinayay ee faraha badnaa in la xoreeyo saasay ku timid adaan hacabku aysan ka garab dagaalami lahayn oysan taageeri lahayn ciidamadu ma dhaqaaqenba maba dhaqaaqi karinba ciidan kastana waa sidaas ciidan keligii iska socda ma jiro umad dagaalka shaajiree ciidan dagaal gale ma jiro umadda waa ina dagaalka shacabka waa inuu dagaalka galaa marka dagaalkaas runtii guula waaweyn ayaa laga soo heyiyey oo aada u fiixaan waxaan diyaaru nahay in sha allah oon ka shaqaynayna habeeniy maalinba u taagannahay in awoodaheenii ciidan maalinba intii suurta galayaan soocosho